السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل واحد سند وضيع مركز كسر الوادة بلدان بيو برامج كي عن واحد ليني وركي قدام بيه ودن كي توبيا بيو حلقة أي واحد مريان حن ما أنت بسوق هذا الدور ما خدي وربنا اللي كان وضعه وركينا حبيه قدام بيه ودن كي توبيا يسدو كرتو هذا الله بس خلاف سن مسؤولين تكردون لنا على TPLF يسدو كرتو دولة فدرال كودن كي توبيا كسر بحياة sidoo kale to xiriirada iyo dadaalada diblomaasiyadeed ee waddanka Ethiopia la doonayo xaaladda uu ku jiro in lagu dajiyo ayaa iyaguna sii xoogaysanaya walina ay wadamo iyo waliba hay'ado kala duwan ay gadaal ka riixayaan waxa kale to maqli doontaan qaxootiga waddanka Ethiopia oo isaguna sii badanaya maalinba maalinta ka dambaysa iyo dhibaatooyin kala duwan oo hay'adda UNHCR ay iyaduna ka soo tabinayso arrimaha la xiriira aan ku bilownay waxa maalintii 17aad galay dagaalka waddanka Ethiopia ka socda gaar ahaan qoyiga dalkaasi uu dhaxeeya xogaga deegaanka Tigray iyo sidoo kale dawladda federaalka Ethiopia dagaalkaasi ayaa waxa la isoo adeegsanayaa saddex dibaamood oo dambeeyay oo wada ugu badan ee dhinacyadu ay hayaan dawladda Ethiopia waxay sheegtay in guulo waaweyn gaartay halka Tigray uu sheegay in iyaguna guulo kuwaasi la mid ah waxaa sidoo kale daawadayaal meelo badan oo warbaahinta caalamka ana ee laga hadlaya arrimo aan sax ahayn ama warar aan xaqiiq ahayn oo badan oo ka soo baxaya iyo sawirro been abuur ah oo aad loo wareegayo laakiin waxa xaqiiqaa wararka waddanka Ethiopia ka taagan inay yihiin horta kuwa hal dhinac ah oo kalsoonidoodu ay yartahay markii loo fiiriyo in dowladda iyo Tigrayga kaliya ay isu jawaabayaan aysan jirin warar madax bannaan oo ka soo baxaya gudahan waddanka Ethiopia iyo xaaladda uu ku jiro haddaba deegaanka Tigray waxay sheegeen dagaalkii shalayto inay guulo waaweyn gaareen maanta wax wara oo iyaga ka soo baxay ma jiro laakiin shalay waxay sheegeen magaalo hore looga qabsaday in ay la wareegeen oo ay hubadan ka gubeen dawladda dawladdu arrintaas iyada way beenisay taliyaha ciidamada militariga waddanka Ethiopia waxa uu ku sheegay waa waxba ka jira waxa uu sheegay inay guulo waaweyn gaareen waxaa sidoo kale soo baxday iyadana mas'uuliyiin iyo saraakiil sare oo general gabra kamid oo iyagana xabsiga in loo taxaabo ama waraaqda lagu soo xiri lahaa loo gooyay iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada military ku jira ee deegaanka Tigray iyo sidoo kale kuwa police federaal ku jira mas'uuliyiinta ugu sarsareysa gabi ahaantoodba in la soo qabto iyagoo lagu eedeynayo khiyaano qaran sidoo kale waxay dawladda federaalka waddanka Ethiopia sheegaysaa wali in ay la socdaan halka ay ku sugan yihiin mas'uuliyiinta deegaanka Tigray balse ayna u weerari karin arrimaha shacabka iyo badbaadintiisa waxa ay sheegeen in meelo kala duwan oo kaniisadu ay ka mid yihiin iyo waliba meelaha shacabku ku badan yihiin ay ku dhumaalaysanayaan mas'uuliyiinta deegaanka Tigray waxa sidaasi sheegay taliyaha ciidamada cirka ee waddanka Ethiopia oo sheegay inay daqiiqad kasta la socdaan halka ay ku sugan yihiin mas'uuliyiinta balse iyagoo shacabka u turaya aysan suurtagal noqon karin xilligan inay halkaasi weeraro ay ku qaadaan ama si toosaba ay xoogaga Tigrayga u beegsadaan sidoo kale tan xiriir deegaanka Soomaalida Mustafa Muhammad Umar ayaa isaguna oo la hadlayay mid ka mid ah wargeysyada gudaha waddanka Ethiopia ka soo baxaya waxa uu sheegay in ayna qaadan waynin wax iska caadi ah ay tahay in goobaha cibaadada iyo meelaha shacabku ku badan yihiin ay TPLF ku dhumaalaysanayaan mas'uuliyiintood isagoo sheegay in 30 sano la soo dhaafay dhibaatooyin kala duwan ay waddanka Ethiopia TPLF ka geysatay waxa uu sheegay in dadka magacyo kala duwan loo bixin jiray sidaasina lagu gumaadi jiray laguna dhibaateyn jiray dadka shacabka ee waddanka Ethiopia waxa uu sheegay in arrimahaasi soo dhammaadeen xilligii la soo afjaray lahaana la joogay isagoo dowladda federaalka iyo ciidamada qaranka waddanka Ethiopiana ku dhiirigeliyay howlaha ay ka wadaan deegaanada waqooyi ee waddanka Ethiopia sidoo kale dowladda Eritrea oo aamusnaantii ka baxday markii uu weysay arrimahan ka hadashay iyaduna waxa ay sheegtay in dhibaatada ka socota dhinaca waqooyi ee waddanka Ethiopia ay tahay mid aan loo dulqaadan karin waxa ay sheegeen inay waxdan iyaga ugu jirin inay dhinacyada halkaasi la kala saftaan laakiin TPLF ay dhibaatooyin kala duwan oo labada dal u soo dhaxan jiray iyo kuwa hadda socda iyo waliba qallaasooyin kala duwan oo geeska saameyn ku yeeshay sida ay hadalka u dhigeen ay ku sheegtay Eritrea wasiirka arrimaha warfaafinta ee dowladda Eritrea oo arrimahan ka hadlayay ayaa isagu soo hadal qaaday Gantaalada toddobaadkii hore Axmaarada lagu weeraray wax hadal oo la xiriiray arrintaasna aan marnaba sheegin waxa kale
oo iyadana ay jirta dadka qaxootiga ka soo qaxay deegaanka Tigreega ama kilalka Tigreega ayaa si badan ay ilaa 30 kun ay hadii UNHCR sheegtay inay waddanka Suudaan u qaxaan sidoo kale gudaha waddanka Itoobiya ayaa la sheegay inay gudahiisa ku qaxaan hay'adaha UNHCR ee qaxootiga ayaa waxa sheegtay in dagaalka la joojiyo waliba la gaaro xabad joojin ku meel gaar oo dhinacyada isku haya dhinaca waqooyi waddanka Itoobiya ay gaaraan si dadka qaxootiga loo caawiyo loona samato bixiyo dadka halkaas ku dhibtoonaya waa sida UNHCR ay sheegtay taliyaha ciidamada militariga ee waddanka Itoobiya Burhaan Abdullah oo maalintii shalay tahay eedeyn xoog badan u jeediyey madaxa hay'adda caafimaadka adduunka tedros adhanom ayaa isaguna maanta arrintaasi waxa uu ka jawaabay adhanom waxa uuna sheegay inuusan haba yaraatee wax luga ku lahayn dagaalada waddanka Itoobiya ka socda shaqadiisuna arrintaasi ka badan tahay hore hay'adda caafimaadka adduunka afayaan u hadlay ayaa beeniyey inuu adhanom arrimahaasi ku lug leeyahay waxaa gudaha waddanka Itoobiya maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ciidamada ugu horreeyaan ee sirdoonka waddanka Itoobiya ba ay sheegayeen in adnoom uu dadaalada diblomaasiyadeed ka wada wadamada caalamka taasi oo taageero dhaqaale iyo weliba sidoo kale tamid xabad joojinba ugu raadinayo deegaanka Tigreega oo ay sheegeen inuu ka mid yahay mas-uuliyiinta ugu facaweyn looguna kalsoonida badan yahay gudaha deegaanada Tigreega waa marka la fiiriyo adnoom sidoo kale to habeenimadii xalita ahayd mar labaad waxaa dhacay duqeymo lagu eedeeyay TPLF kuwaasi oo ka dhacay magaalooyinka baxardar iyo goondar oo deegaanka Axmaarada mas-uuliyiinta deegaanka Axmaarada waxay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen arrimahaasi TPLF laakiin wax waro ka soo baxay oo rasmi ah TPLF oo sheegasha ma jirto sidoo kale to cid madax bannaan oo xaqiijin karta warkaas isaga ah iyaduna ma jirto balse inay gantaaladaasi dhacaan waa mid xaqiiqa ah Axmaaradu waxay deegaankooda sheegeen gantaaladaas ku soo dhacay inkastoo kii goondar ka dhacayna faahfaahin badan ka bixinen laakiin kan deegaanka ka dhacay magaalada Baxardaare caasimadda deegaankaasi ayaa waxay sheegeen inuusan haba yaraatee wax dhibaato isugu gaarin sidoo kaleeto markii ay gantaaladu dhacayn kadib waxaa jiray xabad ilaa muddo 15 daqiiqo iyo ka badan la sheegay inay halkaasi ka socotay oo cid u dhaxaysa xitaa aan la xaqiijin karin dhibaatooyinka ugu badan ee wararka waddanka Itoobiya naga soo gaaraya haysta ayaa waxay yihiin inta badanna bulshada loo baahinayo in ayna ilaa iyo hadda jirin cid madax bannaan oo xaqiijin karta wararkaas laakiin ay tahay un labada dhinac warar ka soo baxaya oo Tigreega oo hadlaya dowladda u jawaabaysa dowladda oo hadlaysa Tigreega oo u jawaabaya kaliya halkaas ay tahay waxyaabaha ka taagan ee waddanka Itoobiya sidoo kale deegaanne ka mid ah deegaanka Bishaangulka ayaa iyadana rabshado ka dhacay inkastoo la sheegay in rabshadahaasi la soo afjaray dad lagu sheegay inay ka soo jeedaan qoomiyadda Axmaarada ayaa dhibaatooyin kala duwan uga geystay waliba qaarkood la laayay sida ay wararku sheegayaan wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya sidoo kale tara ah ra'iisul wasaare ku xigeenka toddobaadkii la soo dhaafay sidaan hore idinku sheegnay waday socdaalada diblomaasiyadeed iyo dadaallo waaweyn oo uu ku xoojinayo in dowladaha Masar iyo Suudaan xiisadda ka dhaxaysa lagu dejiyo sidoo kale tan waddankiisa dagaalka ugu jira taageero ugu helo baaqyada badan ee wadamada dunida ee qaaradda Afrika ka soo gaarayaan ay ugu hortagaan ayaa waxa uu sheegay haba yaraatee inuusan jiri doonin wax wada hadal ah oo ay la geli doonaan TPLF ilaa oo dastuurka dalka nidaamka lagu ilaalinayo meel la saaro waana dhammaystiray ayuu yiri oo sida uu sharcigu hadda u socdo ayaa waxba laga bedeli doon waxaa jira wadamo badan oo caalamka kuwa qaaradani afrika iyo sidoo kale ta diblomaasiyiin caalami oo dadaalo xooggan ka dhex wada doonayaan in wada hadal arrintan lagu soo dabaalo laakiin dowladda federaalka Itoobiya ayaa la dhaqaajinaya ilaa iyo hadda gabi ahaanba arrimahaasi ka soo horjeesata kuna sheegtay in ayna jiri doonin wax wada hadal oo arrimahan lay kala yeelan doonaan laakiin waxay soo daraya baaqyada beesha caalamka ee lagu doonayo in xiisadan lagu dejiyo TPLF iyagu dhinaca wada hadalka wax wara kama ayna soo saarin laakiin waxay doonayaan wadamada caalamka inay cambaareeyaan dagaalkan suuna farageliyaan xabad joojin ama sameeyo arrintaas iyagu si weyn ayay u doonayaan wadamada dariska ee waddanka Itoobiya dariska la ah oo dadka arrimaha siyaasadda inay leeyahayeen wax dani ugu jirin dagaalkani ayaa iyaguna dhinacooda wada hadallo dowladda Itoobiya la leh gaar ahaan labada waddan ee isku hayaan biyo xireenka wabiga Nayl oo waxa uu wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya kulamo iyo wada hadallo la leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan iyo sidoo kale wasiirka waraabka ee waddanka Masar oo ay ka wada hadlayaan arrimaha la xiriira wabiga Nayl iyo sidii xaal xiisadaasi lagu soo afmeeri lahaa arrintan dadka qaar oo siyaasadda indhaya ayaa leeyahay waxay leeyihiin waxa ay dowladda Itoobiya ku qarinaysaa
gudaheeda waxa ka socda diblomaasiyadda dhinaca dibadda laga wado dad badan oo arrimaha siyaasadda waddanka Itoobiya indhaindhaya ayaa sheegaya waxaa aad loo dhaliilaya warbaahinta gudaha waddanka Itoobiya ee madaxa bannaan oo iyaga laftoodu aan sidii la rabay bulshada wararka u soo gaarsiinaynin marka loo fiiriyo xaaladda guud laakiin dadka qaar ayaa waxay leeyihiin oo arrimaha diblomaasiyadda iyo weliba warfaafinta lafteeda u dhundhulala sababaha keena waxay tahay waddanka oo markii horeeto aladka weliba warbaahintu aysan kaalin ku lahaan jirin iyo xaaladaha hadda waddanka furfuraantiisa oo si toos u dhaqangelin ayaa arrintaasi ka dhalatay ayay leeyihiin waxaa gudaha waddanka Itoobiya lafteeda ka socda dowladda Itoobiya wadaa qorshayaal kala duwan oo dadka shacabka lagaga dhaadhicinayo in laga soo mudo horjeedsada lana cambaaraya dagaalka TPLF ee ciidamada militariga ku qaadan waa sida dowladda Itoobiya iyadu u wado ama ololaheeda gudaha waddanka ay ka wado TPLF laftoodu waxay doonayaan iyaguna ay dadaallo wadaan ay ku doonayaan in dowladda Itoobiya inay khaldan tahay ay shacabka guud ee waddanka Itoobiya ku tusiyaan waxaana socda dadaal uu mid walba dhinaca kale ku doonayo in uu ku afjaro ilaa iyo haddana wararku waxay soo sheegayaan dagaalku inuu saddexdii bari u dambeysay sii xoogaystay dowladda Itoobiyana ama ciidamada militariguna ay dagaalkooda si toos ah u qaadeen maalmihii ugu dambeeyay waxay beeniyeen Gantaalo lagu sheegay meelo dad shacab ay ku badan yihiin inay ku tuuraan iyo kaniisado TPLF ku eedaysay dowladda Itoobiya ayay dowladdu beenisay oo ku sheegeen in arrintaasi waxba kama jiraan ay tahay haddii ay arrintaas samayn lahaayeenna waxa weeye waa kan leeyahay taliyuhu waan ognahay halka ay ku sugan yihiin TPLF iyo madaxdooda waan weerari lahayn ciidda shacabka ayaanu baqayna waxaa sidoo kale la soo sheegayaa macluul baahsan oo gudaha deegaanada TPLF ka jirta maciishada oo sare u kacday shidaalku aad u qaaliyoobay iyo xaaladda dadka shacabka aad ugu liidata marka la fiiriyo intii qaxday moogay inta kaleeto waxaa kaleeto jirta laba daran mid dooro oo shacabka gudaha deegaanada tigreega ku sugan haysata shacabkaasi oo qaarkood ay isleeyihiin naftaa orod bay kugu aamintaa aad iska baxdide gudaha markaad ka baxdo Itoobiyada kaleeto dadka shacabka oo u arkaan nacayb badan qabaan ayaa cabsiyada laftoodu ka qabaan inkastoo ra-iisul wasaaruhu horey u sheegay inuu soo dhoweyn doono goobo kala duwan oo lagu daryeelana uu samayn doono wararka la xiriira Itoobiya intaas ayaan maanta ku soo gabagabaynaynaa waxaan eegi doonaa bal waxyaabaha ka soo kordha halkan isha ku hayaa durabiraali kanoo